mashruuca biyo leh wajigiisa labaad ayaa maanta laga daahfuray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ka socotay Bangiga Adduunka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaan Cabdaldiif Maxamuud Xaaji. Mashruucan oo muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana kaalin weyn ka qaadan kara helista biyo nadiif ah, ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sarkaal ka socday Bangiga Adduunka, kaasoo sharaxaad ka bixinayay ujeedka mashruucan. Runtii farxad weyn noo tahay haddii aanay dowlad goboleedka Hirshabelle mashruuca biyooli oo feyskii koowaad aan ka maqnayn haddaan Hirshabelle nahay, oo umaleynayo waxaa ku cusub isteediyada Jubbaland iyo Hirshabelle, horena uga socon jiray Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, in hadda Hirshabelle feystuga ay qayb ka tahay oo maanta consultationkiisii halkan maanta laga dahfurayo, fursad weyn inoo tahay haddii aanahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Mashruucan feyskiisii koowaad wax badan aan daba orodnay oo dhahnay mashruucan waan u baahannahay, maxaa maaragtay meelo kale loo geeyo annagana loogu dari waayey. Marka juhdigii iyo dadaalkii iyo garashadii wasaaradda qorsheynta ay maaragtay waxaan dareemaynaa inay aqbasho codsigeeni oo maanta halkan aan u joogno mashruucii in consultationkiisi la dahfuro. Wejiga labaad, maamul goboleedada uu ka socday mashruuca wejigiisa koowaad, meelihii ay daliilayeen baahi inay weli kasii jirta ay wax loogu kordhinaya, laakiin wejigan labaad wuxuu culays dheeraad saaraya labada maamul goboleed oo ku cusub yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaan Cabdaldiif Maxamuud Xaaji ayaa ka sheekeeyey muhiimadda mashruucan u leeyahay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu nimid in aan daahfurno mashruucii Biyooli Project 2, maadaama aan horay isteedka Hirshabelle uusan nasiib ugu helin. Inta badan haddii aan hoos wax yar u galo, barnaamijkan wuxuu faa'iido u leeyahay dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama xilli walba iyo waqti walba fatahaada annagan ay noo badan yihiin, biyuhuna aanan si sax ugu faa'iidaysan. Adduunka kale biyaha noocyadiisa kala duwan wuu ka faa'iidaystaa, annaga hadda inta badan hadda waxyaabaha xitaa kaydinta biyahoo kale haddii aan helno wax badan ay noo gashaa. Biyahan mar walba hadday soo fatahaano oo meelaha ay tagaan xitaa lagu sii kaydin karo, biyaha roobkoo kale la kaydin karo, waxyaabo badan ay noo galaan. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon u mahad celiyo saraakiisha ka socota mashruuca Biyooli Project 2 iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mashruucan ayaa loogu faa'iideysan doonaa in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga helo biyo nadiif ah, maadaama bulshada ku nool deegaanada gaar ahaan kuwooda ku sugan miyiga fafoog ee deegaanada Hirshabelle ay u baahan yihiin inay helaan biyo nadiif ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.